waxaan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa imeil kastood joogtaanba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a xukuumadda Itoobiya oo tallaabo adag ka qaaday saddex mas-uul oo ka soo jeeda qoomiyadda axmaarada kana tirsan xisbiga xilka haya ee PP, kuwaasi oo ku tilmaamay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu dabadhilif u ahaan jiray ra-iisul wasaarihii hore ee Tigreeg ahaa ee Mala Sanaawi. Waxaa kalan ku soo qaadanaynaa barnaamijka dagaalo iyo iska horimaadyo xooggan oo iyaguna dhex maraya ciidanka federaalka Itoobiya iyo kooxda dhallinyarada hubaysan ee qoomiyadda axmaarada ee Faano, iyo wasiirka warfaafinta Eritrea oo sheegay inaanay joojinaynin taageerada iyo tababarada ay siiyaan dhallinyarada axmaarada ee Faano. Iyo waxaa kalan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo xaflad afur sharafeed ah u qabtay mas-uuliyiinta ururka Islaamka ee Itoobiya iyo culimada diinka. Qodobada iyo qodobo kale oo caalamiya ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhowaada. Waa hagaag aynu ku bilowno barnaamijka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa u qabtay hogaamiyeyaasha muslimiinta Itoobiya kulan ballaaran oo xaflad afur ah, kaasoo lagu falanqaynayay isku dhacyadii iyo sharciyada ka dhanka ah muslimiinta ee xukuumadda Itoobiya soo saartay, kaasoo ardayda muslimiinta loogu diiday inay ku tukadaan salaadda goobaha waxbarashada. Arrinkaasoo cadho weyn geliyay muslimiinta Itoobiya, keenayna isku dhacyo iyo mudaharaadyo ka dhan ah xukuumadda oo muslimiinta Itoobiya ka dhigeen magaalada Addis Ababa. Waxaana haatan la sheegayaa inay ka noqotay xukuumaddu go'aankeedii loona ogolaaday ardayda muslimiinta ah inay ku tukan karaan bannaanka iskuullada iyo jaamacadaha. Waxaana la sheegay in afur sharafaadkani ahaa mid xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku muujinaysay inay ka noqdeen go'aankii hore oo haddana raaligelin weyn ay ka bixinayeen. Guddoomiye ku-xigeenka ururka muslimiinta Itoobiya ayaa shalay toolo xaqiijiyey inay xukuumaddu ka noqotay go'aankeedii hore ee ay ku mamnuucaysay in goobaha waxbarashada ay ku tukadaan dhallinyarta muslimiintu. Waa hagaag. Dhinaca kale, isku dhacyada iyo isfaham la-aanta iyo markaasi khilaafyada u dhexeeya xukuumadda Itoobiya iyo qoomiyadda axmaarada ayaa haatan sii kordhaya. Waxaana haatan la sheegay in saddex xubnood oo ka tirsan xisbiga talada haya ee marka PP ama barwaaqo loo yaqaano haatan marka oo axmaarada iyagu ka soo jeeda, saddexda mas-uul ayaa la sheegay in tallaabo adag ay xukuumaddu ka qaaday. Waxaa saddexda ka mid ah ninka la yidhaahdo Yohannes Guyalio, kaasi oo xukuumadda ku dhaleeceeyey oo si xun u weeraray mas-uuliyiinta xilka haya ee Itoobiya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo ku-xigeenkiisa Dhamaka Mackannon, kaasi oo ku tilmaamay inay yihiin qaar dabadhilif u ahaan jiray oo markaasi ka daba shaqayn jiray xukuumaddii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Mala Sanaawi waqtigiisii. Waxaanu markaasi si kulul ugu cambaariyey inay buuligoodba Tigreega u daba socon jireen oo dabadhilif u ahaayeen, waa sida hadalka u dhigay. Ninkaasi oo si kulul cambaariyey oo markaasi saxaafadana ka weeraray mas-uuliyiintaasi ayaa haatan la sheegay in xukuumaddu tallaabo adag ay ka qaaday, ciidankii ilaaladiisa ahaana lagala noqday. Haatan la sheegay in markaasi laga yaabo in xabsiga la dhigo. Sidoo kale waxa isna markaasi ilaaladiisii lagala noqday oo markaa xubnimadii BB-na in laga qaado laga yaabaa. Ninka la yidhaahdo Segara Rage, kaasi xisbiga BB uu ka tirsan yahay, sidoo kalena wuxuu ahaa wakaaladda musuqmaasuqa madaxeeda. Waxaanu ku eedeeyey markaasi qoomiyadda axmaarada mas-uuliyiin ka tirsan oo la shaqeeyay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay hanti badan iska lunsadeen oo laaluush badan ay qaataan si markaasi ay u aamusnaadaan. Ninka saddexaad ee isagana tallaabada laga qaaday waa la sheegay in la yidhahdo Naguso Dilema. Haddaba si kastaa ha ahaatee, ninka la yidhahdo Yohannes Guyal ayaa isagu ku hanjabay in haddii ay xukuumadda Itoobiya haatan tallaabo adag ka qaado, isagoo sheegay in ammaankiisu khalkhal ku jiro oo markaasi uu khatar ku sugan yahay, waxa uu sheegay oo markaa uu ku hanjabay haddii ay xariijin yari soo gaadho in markaasi ay axmaaro oo dhabi markaa tallaabo adag ka qaadi doonto xukuumadda Abi, maadaama wuxuu yidhi anigu aan ka soo jeedo qoomiyadda axmaarada oo aan u dhaqdhaqaaqo oo aan wuxuu yidhi xuquuqda iyo xaqa ay leedahay axmaarada u doodo, waa siduu hadalka u dhigaya. Haddaba dhanka kale waxaa jira haatan dagaalo iyaguna iska horimaadyo xooggan oo ka socda deegaanka axmaarada, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Waldiya, Dasi iyo Koobo.
waxaana halkaasi la sheegay in ay isku horimaadyadaasi u dhexeeyaan ciidamada federaalka Itoobiya iyo dhalinyarta hubaysan ee qoomiyadda axmaarada ee Faano. Ciidanka federaalka ayaa bilaabay, ayaa layidhi, olole ay hubka dhigis ku sameynayaan ciidanka dhalinyarta axmaarada ee Faano, gaar ahaan kuwa ku sugan koonfurta Wolo, kuwaasi oo la sheegay oo ku eedeeyeen markaasi gaar ahaan dhinaca qoomiyadda oramadu in ay Faano ay si ula kac ah dadka oramada ee ku nool Wolo iyo kuwa muslimiinta ahba ay beegsanayeen. Waxaa lagu eedeeyey inay inta ay guryahooda kala soo baxaan dadka ay iska dilaan, iyagoo ku eedeynaya inay TPLF la shaqayn jireen ama ay basaasiin yihiin. Oo waqtiga ay TPLF-tu marka ay qabsatay deegaanadaasi magaalooyinka Waldiya, Koob iyo Desi, ayaa lagu eedeynayaa inay ku eedeynayaan markaasi kooxda Faano in dadka ay qabsanayaan haatan ay dabadhilif u ahaan jireen TPLF-tu. Waa sida hadalka loo dhigay. Haddaba si kastaba ha ahaatee, laakiin dadka deegaanka Wolo ayaa sheegaya in ay sababta u leynayaan ay tahay maadaama ay yihiin dad isirhaan oroma ah. Haddaba dhinaca kalena waxaa la sheegayaa in howlgallada ay Faano waday haatan ay 5 bilood ee ugu dambeysay ay deegaanadaasi ka waday. Ciidanka federaalka Itoobiya ayaana haatan bilaabay baa layidhi olole xoogan oo ay doonayaan inay hubka kaga dhigaan ciidanka dhalinyarta axmaarada ee Faano, waxaana xukuumadda isku dayday in xabsiga soo dhigto hogaamiyaha Faano ee qaybta bariga, ninka la yidhaahdo Mehreed Wadeejo. Waxaana la sheegay kadib markii ninkaasi lasoo xidhay in ay xumaaradu markaasi 3 magaalada ku nool ay mudaharaadyo waaweyn dhigeen oo ciidankii ammaanka isku dhacyo weyne dhex mareen. Waxaa la sheegay mudaharaadyadaasi iyo rabshadahaasi ilaa iyo haatan inay socdaan, inkasta oo ninkaasi lasoo xidhay markii daba xukuumadda ee federaalku ay iska sii deysay, ayaa haddana waxaa la sheegayaa in isku dhacyadu ilaa iyo haatan ay socdaan oo ciidamada federaalku haatan ay wadaan balayli hubka dhigista ay ku sameynayaan dhalinyartaasi Faano, oo markaa xukuumaddu ay ku tilmaamtay in ay yihiin qaar sameynaya falal amniga ka baxsan iyo markaasi dad ay iska beegsanayaan. Xagga dadka kasoo jeeda iyagu mas-uuliyiinta oromada ayaa ay ku tilmaameen inay Faano waxay sameynaysaa ay yihiin xag jirnimo iyo markaa inay dadka iska xasuuqayaan. Si kastaba ha ahaatee, iyada Faano waxay sheegayaan dadka ay haatan tallaabada ka qaadayeen inay hayeen kooxo TPLF taageersan oo dhulkaasi iyagu ku sugan. Haddaba si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in ay hubka dhigis ku sameynayso dhalinyarta Faano wixii ka dambeeyey bishii koowaad ee sanadkan, kaasi ololaha ay bilaabaysay ay diideen oo ay ka hor yimaadeen mas-uuliyiinta qoomiyadda axmaaradu. Laakiin waxaa la sheegay haatan in xukuumaddu ka bilowday dhinaca Wolo ee ay wada degan yihiin oromada iyo markaasi axmaaradu, iyagoo sheegay inay ammaanka khalkhal gelinayaan. Dhinaca kale, hadaba wasiirka warfaafinta Eritrea Mane Gabre Miskal ayaa waxa uu sheegay oo ku adkaysto si cad uu u sheegay in ay Eritrea sii wadayso oo aanay weligeed joojinaynin tababarka iyo taageerada ay siiso dhalinyarta hubaysan ee Faano iyo markaa ciidanka kale ee gaarka qoomiyadda axmaarada ay leedahay. Waxaanu ku tilmaamay inay yihiin qaar waddankooga iyo deegaankooga xoreysanaya oo markaasi khatarta ay TPLF-tu leedahay ka hortegaya. Waxaanu sheegay inaanay markaasi dhalinyartaasi Faano taageerada ay siiyaan aanay weligood joojinaynin. Waxa uu sidoo kale sheegay in TPLF in cagta la mariyo ay ka go'an tahay xukuumadda Eritrea, sidaa darteedna haatan ay kala shaqeynayaan deegaanka qoomiyadda axmaarada sidii markaa suutida lagu qaban lahaa cidda taageerta iyo ama ku xidhan TPLF. Waxa uu sidoo kale carabaabay in dadkii xil argagixisadaha ee ciidanka Itoobiya ay soo qabqabteen ee xidheen ee markaasi lagu tiriyeynay yihiin markaa argagixiso in ay xukuumadda lagu khasbay inay sii deyso. Waxaanu ku eedeeyey in wadamada Maraykanka iyo reer Yurub ay markaa dabada ka riixayaan sidii ay TPLF ugu soo celin lahaayeen awooddeeda, oo markaasi ay u noqon lahayd mid awooddeeda dib soo celisa, taasoo sheegay in khatar weyn ay ku tahay arrinkaasi wadamada Bariga Afrika. Waa sidoo hadalka u dhigay. Waa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka, intaas uu ku dhayay tan iyo kulantideena dambe. Nabadgelyo.